wanaagsan. Halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda kulmiye ku soo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha u galay deegaanka Cali Fool Dheere ee duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka deegaanka Cali Fool Dheere oo ka hadlay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen gabi ahaanba gacan ku haynta deegaankaasi. Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya oo wasiirka Gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka hor dhigay su'aalo la xiriira cidda musuqmaasuqday saadka raashin ee ciidanka danab. Dowladda Soomaaliya oo war saxaafadeed ka soo saartay boqolaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay kadib cafis uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Cabsi laga qabo fatahaada hor leh oo wabiga Shabeelle ka sameeyo magaalada Beledweyne xilli qoysaskii ugu badnaa ay barakaceen. Maamulka SSC Qaatumo oo ka shiray amniga deegaanada maamulkaasi sidii loo adkeyn lahaa ka hortaga weerarada falalka amni darro. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in xiriirka uu u jaray maamulka Israa'iil. Iyo qaramada midoobay oo sheegtay in muddo 15 sano ay qaadan karto si dib loogu nadiifiyo magaalada Gaza. Mar kale duhur wanaagsan. Waa sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 4-aad ee Abriil sanadkan waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkan ugu akhrinaya Cabdullaahi Maxamed Cali iyo anigu Ifraax Axmed Kaakiya ee ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen. Haddii aanu ku bilownana, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in gudaha ay u galeen deegaanka Cali Fool Dheere ee duleedka degmada Maaday ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerar xoogan oo ay halkaasi ay ku qaadeen, iyadoona maamulka deegaankaasi ay ka hadleen weerarkaasi, waxaana ay sidoo kale ay ka hadleen wararka sheegaya in Al-Shabaab ay gabi ahaanba la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar ka soo diray. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadii la soo dhaafay la wareegay deegaanka Cali Fool Dheere oo ka tirsan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiriir aan la sameeyey mas-uul ka tirsan maamulka degmada Mahaday ayaa ii xaqiijiyay inay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab inay la wareegeen deegaanka Cali Fool Dheere ee Saaka. Waxaana uu tilmaamay mas-uulkan ka tirsan maamulka degmada Mahaday inay haatan socdaan qorsho ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin degmada Mahaday. Dhinaca kale, mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee macawis leedahay ka dagaalanto jiinka wabiga oo ku sugan deegaanada laysku yiraahdo Sibca Jasiira oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay jirto xubno ka tirsan Al-Shabaab in Saaka ay gaareen deegaanka Cali Fool Dheere, balse saacado ay ku sugnaayeen deegaanka oo baalana dib ay ugu noqdeen oo muddooyinka lasoo dhaafay Al-Shabaabka ay isku aruursanayeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan qorsheynaya inay kala jaraan wadada isku xirta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay doonayaan in ay saldhigyo ka sameystaan, balse haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen inay haatan wadaan abaabul ku aadan sidii Al-Shabaab ka haatan ku soo buuxdhaafiyey agagaarka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe tuulooyinka dhaca ee jiinka wabiga in ay halkaasi kaga hortagayaan. Sacadihii aan ka soo gudubnay ayaa baraha bulshada ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xaqiijiyeen inay la wareegeen deegaanka Cali Fool Dheere oo ka tirsan degmada Mahaday, balse dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in saacado keliya ay joogeen Al-Shabaab dibna ay ugu noqdeen deegaanka oo baal ee markii hore ay ka yimaadeen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Wiilkaygiiyow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes. Allahu akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa itiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega.